Djibouti waxaad ka dhageysan kartaan 99.2 FM. warkii dunida ayaa la socoteen Cabdiraxmaan Koronto ayaa soo jeedinayay. xaaladda qaxootiga Soomaalida ee ku sugan wadanka Greek ayaa wararku ay sheegayaan in ay aad u liidato iyadoo dadka Soomaalida halkaasi joogaan ay haysan shaqooyin iyo nolol wanaagsan toona. Maxamed Abuukar Sheekh Xasan oo ah wariye jooga magaalada Athens ee wadankaasi Greek ayaa la kulmay qaar kamid ah Soomaalida qaxootiga halkaasi ku dhibaataysan. warbixintan ayuuna ka sameeyay. wadanka Greek waxa ku nool Soomaali lagu qiyaaso tiradooda in ay ka badan tahay ilaa 1500 oo ruux oo dhamaantood soo galay wadankan dhowrkii sano ee la soo dhaafay iyaga oo ka soo galay xuduudda bad iyo bariga leh ee wadanka Greek uu leeyahay wadanka Turkiga. Soomaalidan qaxootiga ah ayaa waxa ay dhamaantood ku nool yihiin magaalo madaxda wadanka Greek ee Athena, gaar ahaan xaafadda la yiraahdo Amunia oo ah halka ay degan yihiin dadyowga ajnabiga ah ee ku nool magaalada Athena ee xarunta wadanka Greek. qaxootigan Soomaalida ah ayaa iyagu waxa ay yimaadaan wadanka Greek kadib safar dheer oo halis fara badan leh oo ay uga soo talaabaan badda lagu magacaabo Ija oo u dhaxaysa wadamada Greek iyo Turkiga, iyaga oo soo raaca doonyo yaryar oo ka samaysan bacal la buufiyey oo aad u yaryar kuna soo raaca tiro aad u fara badan oo mararka qaarkoodna ay dhacdo inay ku qalibmaan badda oo ay ku geeriyoodaan. qaxootiga Soomaalida ayaa marka ay ka soo baxaan gobolka la yiraahdo Izmir ee wadanka Turkiga oo aad ugu dhow xadka wadanka Greek waxa ay soo aadaan iyaga oo adeegsanaya doonyo yaryar jasiiradaha lagu magacaabo Samos, Midilli, Farmakos iyo kuwo kale oo dhamaantood aad ugu dhow xuduudda wadanka Turkiga la wadaaga wadanka Greek. kadibna waxaa badda ka soo badbaadiya askarta badaha ilaaliya ee Greek oo ku xira xeryo qaxooti oo ku yaala jasiiradahaas, kadibna u soo gudbiya magaalada Athena ee xarunta wadanka Greek. dawladda wadanka Greek ayaa iyadu lahayn ilaa iyo hadda qorshe nidaamsan oo lagu taageerayo qaxootiga faraha badan ee wadankeeda ku nool, marka laga reebo iyada oo siiraysa qaxootiga sharci ku meel gaar ah oo lagu sii joogi karo Greek kaliya. dhanka kale qaxootiga Soomaalida ee ku nool wadanka Greek ayaa xilliidii dambe si aad ah uga cabanaya faraha loogu qaado gudaha wadanka Greek marka ay booliska Greek qabtaan ruux Soomaali ah oo ka dhoofaya si sharci darro ah wadanka Greek ama soo galaya isagoo taariib ah, taas oo sababtay in Soomaali fara badan oo aaday wadamada midowga Yurub oo haddana dib loogu soo celiyay wadanka Greek kadib markii farahooda ay ka soo baxeen wadanka Greek. arrintaas oo niyad jab weyn ku abuurtay qaxootiga Soomaalida oo qarash fara badan ku bixiya sidii ay ku aadi lahaayeen wadamada midowga Yurub oo haddana dib loogu soo celinayo wadanka Greek oo ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha hooseeya midowga Yurub. Maxamed Abuukar Sheekh Xasan Maxamed Deeq, BBC Athena. magaalada Abyei ee dalka